su-aasha kale assalaamu calaykum ustaad cabdirashiid magacaygu waa maxamed cabdulaahi waxaan rabaa inaan su'aal in badan igu soo noqnoqoto aan ku weydiiyo maxay soomaalidu dowlad muslima sida dowladihii cusmaaniyiinta oo kale ay u samaysan weyday ama maxaa ka hortaagan arrinkaasi mahadsanid ustaad maanta dunida ma jirto dowlad iskeedii imbaratoor u samaysan karta waxaa ku soo duulaya durbo dowlado kala duwan dhulkaana si degdega kaws ama khilaaf xoogan ayaa ka dhacaya xitaa waddamada galbeedka ayaana imbaratoor sida cusmaaniyiinta oo kale maanta aanan samaysan karin laga soo taga xitaa imbaratoor in la dhiso dowlad ayaanan maanta ku dhawaaqi karin inay isku xukunto shareecada islaamka iyada oo qawaaniinta diidaysa dowlad walba waxa ay ku qasban tahay sharciyada beesha caalamka ama qaramada midoobay hab waafaqsan in dowladda ay u dhisto soomaaliya maanta waxaa ka hortaagan dadka waanan midaysnayn dhaqaalo askar xoogan cilmi inagu filan oo teknoloji in dadku aysan haysan xitaa cusmaaniyiinta ama wixii ka horay in imbaratoor uu jiro waxaa suurto gelinaya xilligaasi sharuudaha nolosha ee xilligaa jiray balse sharuudahaasi maadaama maanta aysan jirin aad ayay u adag tahay